ودني محي كلها تهاي حلك الصومالية أفرج نصف دانا ورادنا مدينة الصومالية ومقدس أدنى محي كلها تهاي نو ورانا جهرانو قانه أقاسي من دوننا أدنى هبرتاني نكى أروسو أدير كينا لواي ورادنا محي كلها تهاي دولت ده وصل أدك أو أدنى يا من أي حمر حساب كوجين عندي كراهه أدنى محي كلها تهاي بو آه فدرال إنا أدير يا ديك أنا مح قاند دمر كواجيت كجان وربل دك كان إيجا وحقين لوك على الصعدة ورمحاد ولا يابي سا دتك واكرماني أو دعي يا الله يلا ده أغيار إيسين سلامي إنكستو أو مالن إسن أو إسكموغف إلن أرغان والله أن ليالين بالله أن ليالين إما فضان يوني مروران يوني أنا ديدي أنا أقول هذي ويلين بإسن أو إسكمسكا إمالسين أرغان نمي أو سودم بأسد إنس داما ما تشدا إيا وا تشدا واسكو قبان تشدام أو وحان جرن وي جران واسكو أوران تشدام ورقوار يروسن إتوان جرى برام بركة قادي هذي قونا سقارة فيح داقة وأو دامن أكير tanu weyno caay tama wax kale li talama arkay nima baasha istahiya lagu daro war qof markuu tukanayo aan atahyaadin ma jira wari ay leeyro goobka atahaysatan fidhig walaayga agri fadeen qalisin ku fadeen arya ruux fara ka kaaga dhace muraqara ambula ya qambob dalan dala ya folok ya noonol falfalir dabaaja hadii lees ku dhaanyo goor badaa washir kaasa dardaran keen ilaahay kuma anficino waka iskale wa ku arar kaas اللهم هو عذر عوني يا أدائي كان جرى واحد عيور ومهيسة عن برو إدقنسو أيه حالا شباب عركا لوغا صودع فريد جلب هدهن بوهالا هدهن أيه بصرا هدهن أيه عركا قيبا كميد هادي لي أيه وحا أمير دبا قدوم مايا والله يابا والروب كساسن خقوبي قوها يمس ديرو ما يا ديورة دقن تال سدا كل عرطي ورم الدولة دا عطاقال غادي وحنوشك أريا وحمعو كده شمان وقدن بيس الدولة شباب لا ديرت مريكا انا غربت دقيي والشعب ما لا دغال ما عوسلي ميا دان مقل والخلده ما عوسلي ده ليدنا شعب كا هو لا دغالنتي شباب وها هوغامينيه نين لا يرادو هباد علي دسر اسغنا وا شهيد الله ونخريسته اريا دي تور شهيد مر هرو دنت الله ونخريسته والشباب ان سي توس لو لا دغالما دولتو ما اوغله ما عوسلي دان اد شيغيسان امي ويررتا اريا ان بها لا ويرره ان بها لا اسكا دافه ددكو علم هوراي دفاعهايان اني دغالمانا وا كو قسبن يهين ور مركا qudhay wa 3 October waana ku 1993 markaa Mareykanka hawada uga soo dhacay dadka oo shacabkii Soomaaliyeed la baabashay oo adiga ayaa ku sheegay 96 iyo dhalatay war dadka taariikhda wax bartay waydiin in dadka waa war dad halkaas aniga joogay waana meesha ku dagaalamay ciidamada Mareykanka iyo ciidamada SNA oo hoggaaminaya Allah u naxariistay General Eidi day wax kale ma ogada SNA ciidamada militaryga Soomaaliya la yiraa waana Somali National Army naxtin godoba Allah ku galshay shaqtar hay cun adag aan madax ku karaan gurta weyn war dad halka aniga joognay oo hargeysa ka qaxnay waana ahayd 1988kii oo diyaaradii hargeysa qaabad dib aan la ino duqeyay oo diyaarada hargeysa ka gaaray haday idin duqeyeen konfur baan ugu soo duushay maxaa u tiraahdaan war anagu maana lahayn ee iyaga lahaa warbeesha caalamku warbay soo saartay waxa ay tiri wada hadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliland waa in dib loo soo celiya noo war anagu dhexirkii walu jannay arriyadaha waxaan la yaabanahay baarlamaanka xeer hoosaad koo ka dooda hal leeyahay mugi hore xeer hoosaad ma lahayn miya oo hadda la sameeyaa war baarlamaanka waxa ka qayb galay waa madaxweynihii hore xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud waana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka meel mislagalaayaan waana markii koreeyso aan dheeg u madaweyne oo mucaarad ah arya waa markii ugu horeysay ee Soomaaliya yeelatay madaxweyne Mareykanka mugaxaad u la yaabaysa madaxweyne mucaarada mudac madax hakamud warnimaya Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa magaci lagu qabsaday waa bedeleen Cabdullaahi Sheekh Xasan waa loo dhaafaykiisi waxayna u bixiyeen xisbiga midowga nabadda iyo horumarka war wax kale lama bedelin arfaa ingiliiska wasla sidii Soomaaliga la bedelay war ingiliiska wal muxuu nahay hadii Soomaaliga la bedelay war xisbi magac carabiya leh malahan qawaaf bay ka qaadeen war jawaan lacag in lagu dhaxturo la yaabsaday war anaga qawaaf carbeed nooma dhimana qadar iyo imaraad aan ugu diray war mushkil Ciiraaq baa soo biirtay oo dhuxushii bay hadana xagga ka dajiyeen war war ma haysanay xisbiga nabad iyo nolol amar dhaw isdiiwaankana la yiri xisbi al-haakim aa loo bixinaya la yiri xisbi al-haakim kaasa magaciisu carabiya yahay war boorarkii isgoos walba ka teeganaano nabad iyo nolol ka qornay dadka filnaad waayna war nimay xisbi al-haakim waxa la yiraahdaa xisbiyo tartama xisbiga ku guuleysta marka dadkan 4.5 lagu keenay goor ma xisbi al-haakim noqdeen war dadkiina walwalani ma kulba dhinaca waxa xirxiranaysan xilkan dhiman u qaado bulsho
bulshada hor ugu qowleystay oo qaan ka qabay ba hadana qaadumeen raba ah abdullo rag laga qoostay oo qayli ayaa jira qad qaddamta calaya qamdam qam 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 nahay ahad shukran laki ya qamaad haydeen qamaad qumaya ku cuntay ah naam naam aywa kullay hagar daama waa kooxo qof galigiis lagu ma koobi karo kullina kiis ba uu wadayaal korkaagu qaa wargadoomiye cusba ee gobolka Hiiraan filinkii musqabaasuqay muqdisho ka socday u daawaday dad badan waxa xabsi gariibaan war ma ahayna waa dayna waxa la xiray taliyaashi gudoomiyeena la bedelay war ayaan tan aftuub ka waa soo batay debar waraaj eeya ayag cunug yar laga aftuubtay allaana soo badbaad soo waa soo baxday yahay walaasha ma ahayna aboota dheeraatay shib naga dhe war dagoogna misinka baatay bay dhowo doorashada ka dhiyaaso leen diyaar naga dhahay ma ojiidin ma ahaysan war gal mudug inay barakooto laba dowlad noqoto laba madaxweyne iyo laba gudoomiye baarlamaan la sameeyay ma ogid miya taas dhagankiin u eebteen ma ee un abowro mansuur iyo sharifa doorado haynaniyow howe puntland nabad weeye 10ka octoberna shirki madaxweynayaasha maamul goboleedada ka furmaya hoobisan walaha wadan sharli ee tashartiin sheleedin war ma haysan puntland nidaam cusub ka soo baxay hada ninkii xaaskiisa furo waa la ganaaxayaa baaleen $20 ayaan ku waajibayso howe nidaamka lagu ilaalinaya war abdullahi wuxuu magacaabay taliyaha kaadka ciidanka puntland war madaxtooyada madaxweynayaasha gedland hirshabeel baa laga dhisaya war ma bisha october balaayooyin badan ay kulansatay 3 october xasuuq baa dhacay leey 4 october na qarax yar ka haysta ma xasuuq kala dhacay leey 5 october na waa maalintii dhagax tuur ah leeyda ugu milga ficneyd be 14 october na waa ki weynaayo soobe 12 october na kacaankii siyaasada dhacay baa dhashay 18 october na qaraxyada hoteelada naasaha blood iyo baa dhacay marka bisha october waa wada baroor ilaa intii hore aan nooga simo war bilaay ama aragaan hon october baan arna bisha muharram beerna walaa kalaad ilaawda october ay adalaha mid kalaad ilaawdi aan i dhageyso october waate waatuma wataayadi tayadi haday tay maxa lagu tilmaama wataayadi qarihi october war bisha bilaay lama tahay dadka xun war abdulluuxan ka diin xilli waxaan u joognaa war maxaad u diisan baraayadu haday dhacday waa la sheegayay war eebsha sheegay abdulluuxa ka fayle war yaa ariga eeb duugduug eeb faadfaagaad aan waa ariga baa baa ku dabe